YouTube channel ina furatid isla markeena hore lacag aad ka sameysid aad bay u dhibaantahay waana hawl u baahan mar walba shaqo dheer badan u baahan balse maanta waxaan rabaa inaan ku tuso hawshaas qaabka u sameyn lahayd adigoo adeegsanaya cilmiga hadda aad baranaysid maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabka ugu sahlan oo YouTube channelka kor ugu qaadi lahayd adigoo adeegsanaya inta aan ku tusaayo waxaan ku tusaa dhamaan waxa hawl mar walba adiga aad heli kartid waxaan kaliya aan helay ma cid walba heli karto qof walba YouTube channel leena waxaan u heli karaa marka waa inaan wixii aan faana tusaale marka aad channelka gudaha soo gashid qaybta YouTube studio marka soo gashid oo channel dashboard oo ku soo baxayo halkan waxaa lagu tusaa waxa la wax micnaa channelka ka dhacay oo la dulmaray yaa lagu tusaayo oo la soo koobay su'aalaha inta subscribers ka inta waxa maxaa la views ka aad helaysid qaabka impression ka aad waxa la video-sha ugu dambeeyay meel marayaan yaa lagu tusaayo hatta waxa lagu tusaayo comment yaalka ama post waxa la inta laga tusaayo balse anaga mid aad u raadinayna mid asmaha balse aad mid aad xalayna waxa weeye marka gudaha u soo gashay qaybta overview ku dhufatay waxa lagu tusaayo video-sha aad ugu dambeeyay ama inta alla channelkaaga maalinka upload ilaa hadda channelkaaga wixii video soo galisay kuwa ugu sarreeyay meel marayaan marka waa ina adigana macnaa cilmi ka qaataa dhaha alayla ugu channelkayga video-sha aan soo galiyo video sha ugu kacsan oo aad loo daawado haddii wax 10 ka ugu horeysa lagu tusay mar walba waxa lagu tusay meeshaan lagu tusay 10 ka ugu soo horeysa 28 bari ugu dambeeyay hadda aan diyaada meeshaan aan ka qaadno aan ka dhigno lifetime kuwa kale aan aragno macquul balse mar walba waxa la rabaa in macnaa adiga niyad aad ku yeesid halkaan ka dhigin kartaa meeshaan ku dhufan kartaa lifetime ku soo baxayso waqtiga aad rabtid ama adiga kala 2021 sanad la soo dhaafay channelkiisu waa lifetime ilaa sidaan waqtiga dhan la dhisna 9 bari la soo dhaafay waxa dhan inta ka arkaysa balse muhiim mid ah waa 28 bari la soo dhaafay channelkaasu waa halkaas markuu channelku ayna ogaataa marka inta aad ogaatid horta video shaam me ku oo sarreey inay yihiin waa inaa ogaataa sabab video shaam maxaa keenay sababta ma keenay waa inaa saxawiye waa horta aad ogaatay dadka gaaris dadka aan gaar aan qaabkan ku gaaray waayo dadka macad salaahan qalad aad ma leedh maanta waayo channel da maanta bilowd inaa lagu bari ba laga yaba ama aad baran ama dad fiican oo ku baro ama gacan ku qabtay inaa heen ba macquul balse hadii laakiin sa waqtiga aad qaadatid oo raayis waxaana soo yeesho maxalla waxyaalo badan inaa isku seesho waa macquul marka aad imaadid meeshan oo meesha ku qoranta reach marka ku dhufatid waxa arkaysa marka reach marka imaadid in traffic source ka macnaa dadka meel ka soo booqanayaan sidii kugu soo helayaan qaabkay macnaa video lagu sahla wayna ogaataa hadda meeshan arkaysa meeshan waxa ku qoran YouTube search waa 153 su'aalahan waxa weey dadka aniga waxaan ku dhiirigeliyay macnaha in waxay soo raadinayaan su'aalahan aan raadiyo waxyaalaha ayaga ay jecel yihiin soo raad taasna waxaan rabaa inaan gadaal ka tuso qaabka dadka waxay jecel yihiin loo raadiyo hadda arkaysa meeshan browse feature inay tahay 153 inay tahay marka wayna ogaataa in macnaha meeshan marabadan kulli waad aragtay ama channelka gudis oo ka aragtay ama aniga oo macnaha casharro ka sharaxay inaan arto macquul balse waxa saleed waxaan waa sahlanta maayma joog meeshan ma sahlan balse aad inaan faanta u baahantay wax macquul channelkaada waxaad hore ugu socon laad in arintan tahay marka waa in mar walba niyad aad ku haysataa maxaa ugu muhiimsan weeye waxa ugu muhiimsan aniga ku baray balse aad isku dayo inaad waqti qaadato meesha marka waa reach dadka aad gaartay waa dadka aad gaarsay ku gaartaa waxa weeye laga yaabaa impression ka waa kana meesha gaartid dadka meel ay kugu soo helaan watch time ka 28 bari la soo dhaafay waxaan dhamaalowada waa 28 bari la soo dhaafay mar walba bil walba ama maalin kasta aad soo gashidna waxa lagu tusay 28 bari la soo dhaafay xaaladda channelkaaga soo aha caafimaad qafkiisa channelkaaga tan marka waxa ku saleysa marka faantid in channelkaaga hore u wadid oo waxyaalaha dadka ay rabaan ama waxa shaqeynay inaad fahantid ku saleysa marka hadii aad fahmaysid hadii aad fahmaysid waxa shaqeynay waxa mar walba ku salaanayo in aad xoog soo saarto waxyaalaha shaqeynay hore u soo wadid oo kala u soo qaadid inta marka hadii aad taa fahantid oo dadka meel ka soo raadinayaan sida kugu sahlayaan dibka ku heysta marka ogaatid iyo xal raadin karta marka inta marka ogaatid hadii meesha aad salaahan ee YouTube search kaadan uu hoosay ama midkan uu hoosay ama kan uu hoosay ama kan uu hoosay waxa isku dayda mar walba waxa isku dayda waata iga talo waxa isku dayda mar walba midan ugu sareeyso iyo midda ku xigto iyo qaybtan kale aan waa iga yar aniga kuma faanayo kuma dhahayo cirka maraya balse midan saddex waa inaad xoog saartaa saddex meesha ku qoran YouTube search waa inaad xoog saartaa browse feature meesha ku qoran waa inaad xoog saartaa YouTube suggested videos waa inaad xoog saartaa waayo waxay yihiin kuwan waxa weey suggested video waxa weey video marka aad daawanaysid videoyasha geeska lagu soo dhigo weey oo marka aad daawanaysid taasna marka waxa noqonaysa mar mar qof video ga daawana ama video kale uu daawanayo in kaada la tuso bal daa war video wad ka heshay ugu taas sababta lagu helana wayna ka hadli doonaa ayda caw ma cashar kale oo hadli doonaa balse maanta midaan ku ekeenayna okay hore aan noo soconno marka waa inaad ogaataa marka engagement ka dadka video ga daawada qaabkay u daawadaan ilaa xagee gaara ma dhamaadkay gaara ama markay soo galaan iska baxaan waa inaad ogaataa ayda taas oo ku qasbanta waxyaalaha ugu muhiimsan oo mar walba laga rabo inaad xoog saarto su'aal ahaan hadda meesha arkay engagement aanu arkaa 7 iyo mara iyo macnaha dadka engagement ka arkaysa marka saan loo soo galo waxaad waa intro-ga ku ugu sareeya meesha arkaysa waxa ku qoran intro si fiican meesha isha ugu qoran meesha arkaysa intro ku qoran momenta ku qoran space ku qoran dips kuwa hadaa aan zultagno intro waxa weey marka inta hore san u soo gashid dadka waxa laga yaba in macna soo gasho dhahdid assalamu alaykum wa in salaamay subscribe isaar waxyaalahaas waxa weey dadka markay waa tagayn balse arkaysa anada meeshan intro ga hada kuwan hada ku amkan ku dhufto waxa arkaysa dadka may tagen arkaysa waa goor waxa laga yaba dadka marka calaamada madawga aad arkaysid meesh hore joog jiray laakiin hada arkaysa dadka markay video ga ay daawanayeen san u soo galeen kamay tagen arkaysa markay san ugu soo dhufteen ba arkaysa view still watch arkaysa hata waa lagu sheegaya arkaysa in 8 qof daawanayso ilaa iyo abaar ay daawanayeen
sidaas baa laga raaw marka in dadka ku daawanay aad xog saartid oo heysid okay hadaan ka tagno tournament waxa weeye meelaha ugu fiican oo videoga ugu fiican oo laga raaw in aad xog soo saarto salaahan hadda waxa arkaysa video uu xulaa tournament video aan bilow gis ila dhamaadkiisa xulaa tournament si fiican fiir calaamad guud ah saarno macnuhu yahay ka bilaabta meeshan ilaa meesha ugu dambeysa video uu xulaa tournament qofna kama tagin dadka daawado dhamaalo qofna kama tagin halaal waa laga meeshan ka tagay laakiin inaadku ku soo ceeshteen salaahan waxay ku sheegaya in dad badan ilaa meeshan ay daawanayeen marka youtube waxay ku seenaysaa midan in aadiga aad horay channelka ugu wad anigana midan waxaan ku tusayaa in ka Soomaali ahaan madama walaal Soomaali ah tahay inaad baratid waxyaalahan hadii waxyaalahan aad ka heshay ama maskaxada ay gelayso oo leedahay alleele ugu waxaan waayaan facayaan waxaan ka codsanaa video inaad like saartid si dad badan u gaaro wad ku maasantay madama like saartid okay marka arkaysa midka ku xiga hadaan ku dhufan videos kumid aad arkaysa midkan tom momentics meeshan ka bilowd arkaysa halkaas inta hore wax laga intro ahayd suuq may daawan laakiin meeshan ilaa ka dhamaanay dadka si fiican u daawaday marka waa ina ogaataa waxyaalahan waa muhiim waa ina ogaataa kan ku xiga tusaalahan video kala kan ku xigo kan arkaysa tom moment uu leeyahay arkaysa maana kan editing ilaa intaan waa video baa waxa weey sida youtube u shaqaysa video horan ka hadlayay ilaa intaan muhiim ee dadku aad u daawanayaan dadkana aad u daawana marka mar walba waa ina xoog saarta dadka maxay jecel yihiin marka inta aan dad ogaatid inta hadoo arkaysa video kale waakana kuma faana balse waxa weey dhaatadan ku tusaa aniga waxa faan kaaga sheegaa maaha balse waxaan ku tusayaa qaabka ay u shaqaysay waxa aad inaan ka aro inaad baratid hadii inta aad baratid waa garantii waa waxyaalo badan waa soo kordhin doonta insha Allah taala marka arkaysa in micnaha video marka soo gelisid oo video cabaar uu joogo kulliitas marka aan ka hadli doona balse video waa inaad barata micnaha dadka qaabkay falcelintoodi waa inaad ogaataa hada videoga markay qodka ay daawadeen oo arkeen dadka micnaha waxyaalaha inay ka helayaan ana waxaan sameyn karaa waxyaalaha dadka ay ka helayaan inaan soo dhawal gareeyo oo micnaha aan xoog soo saaro marka hadii marka intaas oo dhamaalo qofku uu daawanayo arkay leela meeshan dadka way ka heleen mowduuca dadka ay ka heleen ayaa kaas halkaas aan ka ogaanaa anoo xataa afka aan ka weydiin war mowduucan soo gudbiya mowduuca ka heshay anoo dhihin balse halkan waa xaliyuu shee youtube xileeda war mowduucan dadka ka heleen xoog soo saar marka waxa inta marka aad baratid hal xaba ka dhiman wali ma dhirin hal xaba ka dhiman taasna way ina ogaataa dadka waxay raadeen inaa ogaataa dadka waxay raadeen waxa ku ogaan kartaa videogana daawanaysa videogana waxaan oga hadlay dadka waxay raadeen kaasna waxa uu ku saalaya in views ka subscribe kaas aad cirka la aadid oo lacag badan ka mis YouTube. Assalamu alaikum.